eedeymahan loo soo jeediyey ururka ONLF ee lagu sheegay inay xidhiidh la leeyihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa mid Itoobiya ay ku doonayso in deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ay u gubtaan sida ay u gubteen shacabka Amxaarada, Tigreega iyo Canfarta. Isla arrintani waxay daba socotaa booqashadii gudoomiyaha ururka ONLF uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kadib booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Masar iyo arrinta webiga Nile. kulan waxaan wanaagsan qaarta wadana kala socotay meel walba joogtaan iyo walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oo halkan idinku soo gudbin doona hadii ay yiraahdo qodobada wararkeena ugu doorhoona waxa kamid ah militariga dalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay dagaal xooggan kula jiraan ururka Al-Shabaab oo garab ka helaya jabhadda xoreynta Ogaadenya ee dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in ururada kala ah ONLF, ONAG, TPLF iyo ururka Al-Shabaab ay weerar qaawan ku soo qaadeen dalka Itoobiya isla markaana ay u muuqato dawladdu inay marmarsiyo u raadinayso dagaalka ay ku guuldareysatay ee sanadaha qaatay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. xasaasi oo helayna ayaa sheegaysa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka dambeeyeen eedeymaha loo soo jeedinayo ururka ONLF inay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab waxayna daba socotaa booqashadii gudoomiyaha ONLF uu booqday magaalada Muqdisho ee uu kulanka kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi waxaana looga gol leeyahay in dowlad deegaanka Soomaalida mar labaad iyo mar saddexaad la geliyo dagaal iyo sidoo kale colaad aan dhamaanaynin. gobolka Birxaale ee ka tirsan deegaanka Canfarta kumanaan ciidan oo ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa laga soo dajiyay si ay guluf colaadeed ugu qaadaan TPLF oo maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday halkaasi. dhinaca kale gobolka Waqooyi oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyadana dagaalkaasi laguma kala bixin. Suudaan nabaaq ayay ka soo saartay dagaalada ka socda xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan u dhaxeeya waxayna sheegtay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi inay ka fogaadaan xadka dalka Suudaan oo maalmihii ugu dambeysay ay dagaal ka socdeen laguna eedeynayay Tigreegu inay ciidamada halkaasi ka soo gudbin rabeen ayna ciidamada militariga dalka Itoobiya ay fashiliyeen iyadoo ciidamada Suudaan iyo sidoo kale taba Tigreega la isku xamanayay sanadii ugu dambeeyay inay leeyihiin xiriir hoose. qodobadaas iyo kuwa kale faahfaasanaya warkeena kaga bogan doontaan waxaana istuuriyahay gulo sugan saaxiibkay Faahiye oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Faahiye soo waan dhawahay Cabdullaahi. haddii aynu ku bilowno militariga dalka Itoobiya waxay sheegeen in bariga dalka Itoobiya dagaalada ka socda ay kula jiraan ururka ama jabhadda ONLF oo sanadihii ugu dambeeyay iyagu nabad qaatay isla markaana aan la ogeyn meel ay dagaal ku galeen ama ciidamo ay ku hubaysan ay ku soo bandhigeen iyo ururka Shabaab oo ayagu la ogsoon yahay goobaha ay ka dagaalamaan iyo wadamada ay joogaan. Itoobiyana sanad bilihii ugu dambeysay ku guuldareysay dagaalkii gobolka Afdheer iyo sidoo kale Shabeelle bal militariga sheegashadan ay sheegtay maxaa ka jira? Cabdullaahi waad u mahadsan tahay. dowladda federaalka Itoobiya muddo hadda laga joogo 24 saac waxay ku baahisay telefishinka Itoobiya gaar ahaan waaxda luqadda Ingiriiska in ururka ONLF jamhadda xoreynta Oromiya jamhadda TPLF iyo sidoo kale ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay leeyihiin wada shaqayn xooggan ayna doonayaan burburinta iyo dhantaalida dalka Itoobiya iyo in Itoobiya jiritaankeeda iyo mustaqbalka meesha ay ka saareen. waxay sheegeen in Itoobiya arrintaasi ay u hayso cadeymo iyo sidoo kale xoga dheeri ah oo ay ku fashalisay dhinaca kalena ay ku heshay. arrintaasi markay soo baxday gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa barta commentiga ama faalada laga dhiibto ugu qoray telefishinka Itoobiya in ay cadeymo ku filan keenaan arrintan loo soo jeediyay ururka ONLF oo sanadii 2018 asagu qaatay heshiis nabadgelyo oo la galay dalka Itoobiya kadib 30 sano oo ay wadeen halgan ay ku doonayeen in ay ku xoreeyaan shacabka Soomaalida Ogaadenya ama Soomaali galbeed dhinaca kalena ay isu diyaarinayeen in dalkaasi bataatanba laga hoosaaro gumaysiga Itoobiya. ONLF heshiiskaas ay gashay kadib waxay isu diyaarisay inay noqoto xisbi siyaasi oo ka howlgala gudaha dalka Itoobiya dhinaca kalena waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato doorashada dalka Itoobiya maadaama laakiin markii dambe ay ka hadhay. laakiin waxaa jirtay jilaafatooyin fara badan oo ururkaasi loo dhigahayay iyo sidoo kale qorshayaal lagu doonahayay in lagu fashiliyo hogaaminta ururkaasi ama lagu kala diro. sidaad ogtahayba waxaa jiray in laba garab ururkaasi loo kala jabiyay magaalada Jigjigana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida garab kamid ah ay wasiir ku xigeen agaasimayaal gudoomiyaal gobol iyo degmooyin ay ka dhigatay dhinaca kalena madax salaax ay u haysay iyo dhaqaalasiin halka qaybta kale maalin kasta lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin jamhadaha TPLF iyo sidoo kale midan hadda soo baxday ururka argagixisada Al-Shabaab. dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto ayaa isagana qoraal kooban oo soo dhigay waxa uu sheegay in marka daanyeerku uu ku fadhiyo laan jilicsan oo sii dumayso in uu waxa iisha yani uu ka cabsado ku dhicitaanka dhulka taas oo ku macneeyay
in yacni iisha warkan hadda Ethiopia ka soo baxay uu yahay mid ay doonayso in ay ku gabiso ama ku cabsi geliso ururka ONLF. waxa uu ku sheegay Ethiopia maadaama xilligan ay burbureys dagaal xoogan ay ka socdaan inay ku fashilantay xalinta gudaheeda iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan u maareynteeda. waxa uu sheegay in ururka ONLF wax dusha laga saarayo uusan ahayn wuxuu qaadan karo waxana uu yahay dhaqanka gumaysiga. bulshada Soomaalida arrintaasi si weyn ayay maanta isula dhex martay siyaasiyiin iyo dadyow kala ka hadlay inkastoo ururka ONLF waraaq rasmi arrintaasi ku aadan uusan soo saarin. dhinaca kale iyadoo ay arrintaasi jirto militariga Ethiopia ayaa galabta markay ahayd 10kii galabnimo waxay soo qoreen war la xidhiidha xaaladda guud ee dalka Ethiopia waxayna ka warbixiyeen deegaanka Oromia, Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia ka dhacay. arrinta la yaab kale ee naxdinta noqotay ayaa ah markii ay ka hadlayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo bariga Ethiopia waxay ugu magacdaleen ama misraaq Ethiopia waxay luqadda xabashiga ku dhahan in ay yiraahdaan waxaan dagaal kula jiraa ururka argagixisada al-shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano ka soo jeedo ogaadeen luqadda ay qoreen ba waxay ahayd waxaan dagaal kula jiraa ururka argagixisada al-shabaab iyo Ogaden Fighters. ereyga isticmaalay wuxuu ahaa Ogaden Fighters, taasoo macnaheedu tahay in ururka ONLF uu arrintaas waxa weeye salka loo saaray. dhinaca kalena ay daba socoto statementigii ama war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdullaahu marka intaa laga soo tago baraha bulshada waxa aad u wareegaya dhinaca kale cod sir ah oo la sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la kulmay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda ururka ONLF oo ugu dambeynna uu ka duubay isagoo markii hore si caadi u weydiiyey marxaladda guud iyo Soomaalida maanta waxa kala gudboon xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Ethiopia. laakiin iyagu markay si Soomaalinimo ama qalbi saafinimo ah ugu warameen iyo xaalka dadka Soomaalida meesha ku jiro in uu codkii qaaday Ethiopia uu gudbiyay taana ay la xiriidho in la doonayo in dowlad deegaanka Soomaalida colaad siyaasadeed oo aad u qalabsan in la geliyo. dhinaca kale xogo kale oo helina waxay sheegayaan in arrintani ay daba socoto booqashadii gudoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. dhinaca kalena uu kula kulmay golo ka tirsan wasiirada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. maadaama Ethiopia iyo dalka Soomaaliya xilligan uu khilaaf iyo midmadow kala dhaxeeyo xilli madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis la soo galay dowladda Masar. haddaba Ethiopia intaas wixii ka dambeeyay waxay waday qorshe ah in ururka ONLF shabad lagu dhufto dhinaca kalena la kala diro ama hawdka lagu celiyo. dhinaca kale waxay u muuqataa arrintani in Ethiopia maadaama dagaalkan ay kula jirto TPLF oo ay ku fashilantay furiimihii dagaalka ciidamadeedina ay noqdeen mid la dilay mid la qabtay iyo sidoo kale mid la qafaashay. waxa weeye ciidan maanta u dagaalamana aysan haynin in ay doonayso in dagaalkan kaga socdo waqooyiga ay weji kale u samayso oo dadka Etoobiyaanka xataa maadaama xilligan diideen inay dagaal galaan ciidamada Etoobiyana isdhiibahayaan in ay doonayso inay ciisha waxa weeye shacabka Etoobiyaanka ama amxaarada ay ku kiciso in dhinacan gobolkan Ogaden laga soo weeraray ama dowladda Soomaaliya ay soo weerartay ama ONLF ay markale dagaal bilowday, taasoo macnaheedu yahay in dadka Etoobiyaanka ay dagaal galaan oo dagaalkan laga dhigo mid caalami ah si loo helo shacbiyad iyo sidoo kale ciidan u dagaalama dalka Ethiopia. dhinaca kale arrintan waxaa la sheegayaa inay daba socoto laftigeedu in Ethiopia maadaama xilligan ay la kulantay caqabad ay ka mid yihiin dhaqaale darro iyo sidoo kale in aysan waxba gacanta ku hayn inay baaq u dirsanay. sababta waxaa lagu qoray qoraalkan waxaa lagu qoray markiisa hore waaxda telefishinka Ethiopia waaxda luqadda English lagu qoro. marka in arrintan ay caalamiyeynayso dagaalka ay Mareykan iyo waxa weeye Yurub iyo wadamada caalamiga ay ugu dhawaaqayso ah intaasoo urur oo qaarkood argagixisan yihiin qaarna iyadoo ay listiga argagixisada gelisay ayaa weerar nagu soo qaaday. dhinaca kale waxaa isha arrintan lala xiriirinaya sidaad ogtahay Cabdullaahi gudoomiyaha ururka ONLF iyo guud ahaan ururka ONLF dagaalkan Ethiopia intuu ka bilowday waxay ka istaageen meel gooni ah oo ahayd in ONLF maanta aysan xal u arkin xaaladda ka taagan gudaha dalka Ethiopia labada dhinac dagaalamaysana ay isu soo dhawaadaan. xog kale oo helayna waxay sheegaysaa in arrintan ay daba socotay kadib shalay markuu hadlay xogahiyaha arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha federaalka Nuur Maxamed Faatulle oo ah waxa weeye sheegay xubin ka tirsan golaha dhexe iyo guddida fulinta ONLF uuna sheegay in qadiyadda galbeedka City ay tahay mid laba taabtaana. dhinaca kalena uu cadeeyay in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu yimaaday magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inuu Mustafa si qoorqabad ah ama qasab ah ugu qasbay in dhulka City lagu wareejiyo Canfarta, taasoo uu ku macneeyay in xisbiga BB ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qoladan Soomaalida ee Jigjiga ku noolba in aysan wax masiirka danta Soomaaliyeed aysan meesha ku haynin Soomaalidana ay caqabad ku yihiin. arrimahaas oo dhan marka xogahan helayna ay ka mid yihiin. dhinaca kale warkan ayaa sii daba socdo sii faahfaahinayo qoraal lagu qoray barta Twitterka ururka ONLF maalintii shalay ahayd taasoo loogu hambaliyeeyay go'aankii maxkamadda ka soo baxay dowladda Kenya oo ahayd in Kenya ay samaysay
qaangaadhnimo siyaasadeed iyo sidoo kale isu tanaasul iyo in la ixtiraamay jiritaanka dastuurka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida halka onalif ay qaybta hoose ku qortay in qoriga iyo sidoo kale rasaastu aysan xal ahayn marka la isku hayo kuraasta iyo mansabka siyaasiga hoostana waxay ka raacisay magaca Ethiopia taasoo macnaheedu ahaa in Ethiopia marka ay siyaasadda isku qabato aysan siyaasadeeda ku xalinin arrin is afgarad iyo sidoo kale in xal waara laga gaadho xaaladaha taagan bal qoriga la isku qaato arrinta qoriga caqliga Ethiopia yaalo uu yahay waxa weeye xabad la ridiyo qori Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay Amxaara iyo Ethiopia caqli galan ma lehe maskax xabad gashay leedahay ama maskax aqli kale ma lehe maskax xabad gashay leedahay statementiyadaas oo marka la isku soo aruriyo iyo xogahaas oo marka la isku soo aruriyo Ethiopia ururka waxaad moodaa in siyaasadda Ethiopia qayb heer caalami ah inuu oola jaan qaaday oo uu yani siyaasadda Ethiopia ra'iisul wasaaraha Ethiopia qorshihiisii oo dhan uu ku fashilinayo baraha bulshada uu ku leeyahay iyo qoraalada uu ku soo qoray inta badan Twitterkiisa taas oo muuqato in onalif ay ka qaangaarsiisan tahay dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo xukuumadda Addis Ababa iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaan ogeyn labadii sano ee ugu dambeysay ama saddexdii sano ee ugu dambeysay baa dagaalo xoogan inay dowladda federaalku ay kula jirtay Tigreega oo kaliya ayna u taagweyday iyadoo maamulada adeegsanaysa oo ciidamada new booliska ee maamulada kale naftirkooda ay qayb ka yihiin dagaalka ciidamadii badnaa ee militariga dalka Ethiopia naftirkooda ay iyagana diyaar u yihiin oo dagaalka ay ku jireen sidee hadda u wajahaysaa in jabhado aan hadda qoriga wadanin la kiciyo oo taageerayaashooda la sheego in ay waxaysan ahayn lagu eedeeyo oo xilligan ay ku kalifaysa qaarkoodba inay hadda qoriga qaataan sidee u wajihi doontaa bay kula tahay ninka la dhaho Santiago xaaladda horta Ethiopia ka taagan Ethiopia mar kasta oo xaaladan oo kale ay ka soo cusboonaato iyo mar kasta oo taliska Addis Ababa uu ku fashilmo nidaamka maamul iyo mar kasta oo xaaladda dalka Ethiopia uu isbedel ku yimaado in ay waxa weeye ishaafalatayso ururada siyaasadda xisbiyada gudaha dalkaasi ku nool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jiro waa wax iska caadi ah maha ceebtooda dhinaca kalena doonistooda ku aadan in ay ururadan ay onalif ka mid tahay ay ku eedeeyaan wax aysan lug iyo waxa weeye maara ku lahayn ay dhex geliyaan waxay macno u tahay fashil siyaasadeed oo ku habsaday dhinaca kalena waa qorshe lagu doonayo in shacabka Ethioobiyaanka isha waxa weeye hub ku qaadaan dagaalkan ay kaga qayb galaan sidoo kalena la yiraahdo waxa lagu soo duulay dalka Ethiopia saad ogtahayna dhinaca kale ee Santiago Ethiopia caqligeeda wuxuu yahay markii fashil uu ku yimaado inay dadkeeda ku abaabusho Soomaali baa na soo weerartay marka cadaawada u dhaxaysa Soomaalida iyo Ethioobiyaanka ayaa noqonaysa mid ayaga lagu abaabulayo waxa kale oo ogtahay ninka la yiraahdo Santiago in Ethiopia intii uu dagaalka bilowday warbaahinta Amxaarada habeen iyo maalinba ay soo qorayeen in ururo onalif ay ka mid yihiin ay dagaal kula jiraan waxaad ogeyd in maalin dhaweyto warbaahinta lagu magacaabo Sosmato Silsa ama 360 oo Axmaaradu ay leedahay in lagu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Masar oo kaashanaya dad Soomaaliyeed deegaanka Soomaalidu dhashay inay doonayaan burburinta Ethiopia arrimahaas oo dhan marka Ethiopia waa qorshe iyo istiraatiijiyad u dejisay in dadka Soomaalida ceebtooda iyo sidoo kale nacayb loo qabo in dadka Ethioobiyaanka lagu abaabulo laakiin go'aanka iyo qorshayaasha ay ka qadanayaan ururada siyaasadda gaar ahaan ururka onalif waa mid iyaga si gaar ugu taala waan ogaanaynaa wixii ka soo baxay dhinaca kale deegaanka caanfarta waxaa la sheegayaa in maanta laga soo dejiyay ciidamo ka socda dalka Eritrea ayna qayb ka noqon doonaan dagaalada lagula jira Tigreega bal maxaa ka jira arrimahaasi la sheegaya in ciidamada Eritrea ka socda halkaas soo gaadheen Cabdullaahow sida aan maqlahayo ama xog aan ku helay deegaanka gobolka Birhaale gaar ahaan degmada bada meel la dhaho oo ka tirsan deegaanka caanfarta ciidamo 4 guuta oo lagu sheegay guutada 29aad guutada 49aad guutada 51aad iyo guutada 72aad ee ciidanka militariga Eritrea in halkaasi lagaga soo dejiyay diyaaradaha xamuulka iyo sidoo kale diyaaradaha helikobtarka waxay kaloo wararku sheegayaan in ciidankaasi qalabkooda iyo miisaaniyadooda iyo saadkooda halkaas loogu keenay militariga Ethiopia dresskiisa loo xiray kadibna la geeyay furimaha hore si ay dagaal uga galaan buuraha Zobil oo maalmihii u dambeeyay ay dagaal kula jireen ciidanka militariga dalka Ethiopia waxaana la sheegay in arrintaasi ay daba socoto kadib markii ciidamada militariga Ethiopia kuwa deegaanka caanfarta iyo sidoo kale kuwa waxa weeye maleeshiyad kala duwan la abaabulay ay ku guul daraysteen xaaladaha ka taagan gudaha dalka Ethiopia Cabdullaahow arrintaasi marka laga soo tago dalka Ethiopia waxa la sheegayaa ama wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waxay shaacisay hadda in ay diyaarado wado shixnado dagaal iyo sidoo kale hub in ay soo galeen gudaha dalka Ethiopia ayna ka dageen deegaano kamid ah dalkaasi gaar ahaan deegaanka Tigreega waxay sheegeen in jamhadahaasi ay hub fara badan u wadeen iyadoo ogeyd in Ethiopia maalmo ka hor ay shaacisay in ay soo riday mid kamid ah diyaarado gudaha dalka Ethiopia hub soo galiyay وحقاق maxaa ugu dambeeyay gobolka Gokomara ee maalmihii ugu dambeysay dagaalada xoogan ay ka socdeen in lagu kala nasan isaga
santiago gobolka humara xaaladeedii weli wax isbedela kama imaanin colaadiina sidii bay uga jirtaa shacabka oo ku barakacay labada dhinacna hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsanayaan mid ka midana guul ma gaadhin TPLF markii hore guul bay sheegatay markii dambena guul iyo guuldaradeediiba waa lalayahay taleefanada ayay isu dansadeen khadka taleefankana aagaasi ma dhacayo labada dhinac xidhiidhiyaan la kala samaynana ilaa iyo hadda wax wara arrintaasi kama hayno wahagaag adigu waxaa tahay siyaasi ama qof falanqeeya xaaladaha dalka Itoobiya si weyn isha uga hayay daacadu maxaa ku ama faayo maxaa adiga kaaga muuqda xaaladda dalka Itoobiya sidee kula muuqata aad baad u mahadsan tahay xaaladda dalka Itoobiya markaan qiimeeyay dhinacyo badan ka istaagay oo aan fiiriyay siyaasadda maanta ka taagan gudaha dalka Itoobiya dhaqaale burburka ku dhacay oo dhaqaalihii lacagta Itoobiya maanta ay dhulka taallo sidoo kale cunaqabatayn meel walba al-iisha waxa weeye ay saaran tahay sidoo kale xaaladda ka jirto gobolka Tigreega deegaanka Oromiya eedaymahana ay soo saarayso weerarada ururada caalamiga xiriirka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya xumaaday dawladda Masar oo sidoo kale Itoobiya xiriirkeedu u xumaaday xaaladahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay u muuqataa Itoobiya meel aysan ka soo noqon karin ayna ku burburi doonto dhinaca kale qorshahan ciidanka Itoobiya maalin kasta isdhibayo wuxuu tusaale u yahay burburka ku soo aadan guud ahaan dalka Itoobiya marka Itoobiya wax badan ayay soo jirtay oo la badbaadinay jiritaankeeda maanta laakiin waxay taagan tahay sagxadda meel laga badbaadiyo ama meel ay ka soo noqotana maanta ima muuqataan ugu dambeyntii faahiyow dalka Suudaan baaqay soo saareen waxaana dawladda federaalka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay ama sanadii ugu dambeeyay ay ku eedeynaysaa Suudaan in ay qayb ka tahay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayna taageerayso dhinaca Tigreega Suudaan waxay sheegtay dhinacyada ku dagaalamaya xadkeeda ama gobolkeeda oo Itoobiyana iyadu ay isla haysinayso waa goobaha maalmihii ugu dambeeyay dagaalada ka socdeen dhaca dhinaca xadka labada dal u dhaxeeya in ay iskaga baxaan oo ay ka fogaadaan bal dhulka ay sheegtay Suudaan ay leedahay hal iga baxo yaa iska leh sidaysan dhinacyada ay sheegtay inay ku dagaalamayaan waa kuwama santiago dalka Suudaan waxay ku amartay kooxaha gargaarka in ay ka guuraan xadka ay la wadaagto Itoobiya kadib markii dagaalo ay ku fideen aagaasi maamulka Suudaan ayaa ku booriyay hay'adaha samafalka in ay ka guuraan xerada Xamayta oo lagu qaabilayo qaxootiga Itoobiyaanka iyagoo sabab uga dhigay in ay u baqahayaan amnigooda kadib markii ay sii xogeysteen dagaalada ka socda agagaarka Suudaan iyo deegaanka Amxaarada kumanaan qaxooti ayaa ku qaxay gobolka Tigray ee deegaanka Itoobiya halka ay dagaalyahanadu aagaasi ciidamo aad u fara badan soo dhoobahayaan ila wareedyo xogaal ah ayaa soo wariyay in iska horimaadyo xooggan oo militariga u dhaxeeya labada dhinac ay ka socdaan meelo u dhow xadka saddex geesoodka ah ee Suudaan Itoobiya Eritrea iyo deegaanada Dima iyo Qima natiijada ka soo baxday xiisadan awgeed mas'uuliyiinta ammaanka ee Suudaan waxay amar ku bixiyeen hay'adaha ajaanibta ah ee ka howlgala xarunta soo dhaweynta ee Xamayta in ay ka baxaan aagaasi kadib markii ay xoogeysteen iska horimaadyada militariga ee agagaarka Dima ee xuduudka deegaanka Xamayta ila wareedyo kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maamulku uu qorsheynayo in ay ka dadgurayaan dadka rayidka ee aagaasi ku nool dhinaca kalena xeryaha Xamayta ayaa ah goobo dadka Itoobiyaanka halkaasi ka soo qaxay waxa weeye lagu aruuriyo deegaanka Fashaqweyn oo ah xadka ay wadaagaan gobolada Qadfaar iyo sidoo kale gobolada Kasaale ee xuduudka saddex geesoodka ah Suudaan Itoobiya Eritrea dagaalo xoogan ayaa maalmihii u dambeeyay ka socday waxaana wararkeennii hore aan ku sheegnay ama ogeydba in ciidamadii Tigreega ee nabad sugidda u joogay dalalka Suudaan iyo South Suudaan ay soo aruursaday iyo sidoo kale dhalinyaro la soo tababaray inay aagaasi dagaal ka wadeen Suudaan marka waxay si weyn ugu baaqaysaa Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega iyo ciidamada Eritreanka aagaasi ku soo siqaya dagaalka ka wado inay joojiyaan arrinta waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki uu sheegay in uu weerar cir iyo dhul ku ekayn doono dalka Eritrea dhinaca kalena xukuumadda Addis Ababa ay eedeymo kala duwan u soo jeedinaysay sidoo kale arrintan ayaa soo baxayso xilli TPLF aagaasi ay doonaysay in ay furato isku soo duuduba cabaadka hadda ka soo baxaya dawladda Suudaan ayaa daba socdo qaadashadeedii ay qaadatay safiirkeedii ee ay kala baxday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaadna moodaa Suudaan hadda inay u diyaar garoobday in Itoobiya colaadda ka soo fidayso inaysan gudaheeda ku soo fidin dhinaca kalena aagaasi ay ku hor istaagto rabitaanka hay'adan ee qaxirada barakacyaasha Xamayta laga rarayana waxay macno u tahay qorshe ay Suudaan ku doonayso in ciidan fara badan oo militari ah ay aagaas soo dhoobto aad iyo aad baad maasantahay daawadayaal xiisada ka taagan dalka Itoobiya iyo sidoo kale dhawaaqa cusub ee dawladda federaalka ka soo baxay tooska loogu uwaarsanaya shacabka dawlad deegaanka Soomaalida ama saameynta ku yeelanaya dhammaanba Soomaalida wararkii ka soo kordha dib ayaan idinka soo gudbin doonaa tan iyo kulanta dambe waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo amaan Allah